munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay soo agaasatay wasaaradda shaqo-galinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha mucaaradka tababarada shaqaalaha, agaasinka guud ee wasaaradda shaqo-galinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland iyo marti sharaf fagre. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-galinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahin Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan u tilmaamay ahamiyadda ay maalintani leedahay. Xukuumadda oo halkan fadhida iyo ururada shaqaalaha ee kala duwan oo halkan fadhiya maanta waxay halkan u fadhiyaan inay xusaan maalinta shaqaalaha adduunka oo laba ujeedo laga leeyahay. Ta koowaad oo ah in la is xusuusiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shaqaalaha dalku, sidoo kale in shaqaalaha kala duwan oo dalkeenna tiirdhexaadka ama udubdhexaadka u ah dhaqaalaha dalkana qayb weyn ka qaadanaya, in la xuso oo lala wadaago in xukuumaddu la dareen tahay islamarkaana ay ka warhayso xaaladahooga in la is-xasuusiyo. Labada ujeedaa runtii loo qabtaa munaasabadaha noocana, waxaan dhammaantiin idinka mahad celinaynaa sida sharafta laheed ay uga soo qayb gasheen ururada shaqaalaha ee kala duwan iyo xiriirka guud iyo jaaliyadda Itoobiya iyo jaaliyadaha kale ee dalka dalalka Yemen iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha wasiirada. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa sharafta iyo sharfidda aad soo sharafteen kulankeennan. Guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha, guddoomiyaha ururka macalimiinta jaamacadaha iyo xogeyaha ururka macalimiinta dugsiyada ayaa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyay inaynu halgan ka halkiisii ka qaadno oo aynu gaarsiino jiilalka dambe xuquuqdii shaqaaluhu inay noqoto mid taabagala, shaqaaluhu cod yeelan karaan, shaqaaluhu midoobaan xuquuqdooda iyagoo si sharaf leh oo shuruucdooda waafaqsan u sheeganaya. Maalinta xuska shaqaalaha adduunka maanta oo fariinta aanu dirayna ay tahay cid kasta oo shaqaala ah oo dulman oo coddheer aan ugu dirayno in ay waxa weeye u midoobaan sidii ay u dhowri lahaayeen xuquuqdooda. Shaqaaluhu waxaan ognahay in kaalin muhiima kaga jiro horumarinta dhaqanhorumarinta dhaqaalaha qaranka, inuu kaalin weyn kaga jiro oo uu yahay wadnaha ama mashiinka hagaya wax soo saarka dalka iyo horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalkaba. Salaajigeed agaasimaha guud ee mucaaradka tababarada shaqaalaha dowladda Soomaaliland, Cumar Iid Qolombi, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maalintani iyo ahamiyadda ballaadhan ay u leedahay shaqaalaha, gaar ahaana shaqaalaha Soomaaliland. Aad iyo aad uga mahad celinaya wasaaradda shaqo-gelinta iyo hay'adda shaqaalaha isku duuban oo shaqo iyo shaqaale maxay yihiin public iyo private-ba ay tahay shaqadoodu dadaalada badana ay wadaan sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha. Shaqaaluhu waa lafdhabarta nolosha ummad ay leedahay, waa mashiinka nolosha wada weeyaan ee ka shaqaysiinaya. Iyagoo aan la kala qaadin mid laga maarmaa ma jiro, ama private ha noqdo ama public ha noqdo. Agaasimiyaal badan baan soo maray qaranka Soomaaliland, cadaaladdan soo maray, arrimaha dibaddan soo maray. Maan nimankaas wasaaradahan soo marayay aad umaan dareemi jirin shaqaalaha dowladda mishaar ka qaataan, way shaqeeyaan, wasaaraday matalaan. Maanta waxaa laga dhigi maaraya madbacadda qaranka. Waa mashiino giriririririf oo sun leh oo marmarka qaarkood aad baqayso markaad aragto. Runtii shaqaaluhu meel kasta ha jooge waa lafdhabarta, sidii la sheegay, iyo aasaaska horumarka qaranka kasta higsanayo. Hadba sida loo tayeeyo, aqoontooda loo dhiso, caqligooda loo kobciyo, hayntooda iyo noloshooda kor loogu qaado ayay ku xidhan tahay sida aynu u ekaanayno qaran ahaan iyo tallaabada horumar aynu qaadayna. Waa loo dadaalay runtii xagga shaqaalaha dowladda, waxaan isleeyahay dadaal badan baa la geliyey. Dadaal badanina waa u socdaa si lamida shaqaalaha rayidkaana waajib saaran weeye oo waxa wasaaradda gaaran loogu sameeyey meel qura la wada keeni lahaa haddii la doonayo in meel qura hana qaadista horumarkooda lagaga wada shaqeeyo. Marka waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala laba waajib baa isa saarano, midna waxa weeye xaqa shaqada oo horeeya oo qofku marka loo shaqeeyo u shaqeynayo
deynu waajibki iyo wixii uu saxayay uu fuliyo ballanqaadkiisa ka soo baxaa waajib saaro weeyii dhaqankeenu la kama tagana diinteenu la wayna faraysa milgaha wanaagsan weeyii midna waxa weeye xuquuqdii shaqaalaha qofku marka diinteenu waxayna faraysa xataa intaan dhididkiisu qalalin in la siiyo xuquuqdii qofka shaqaalaha uu lahaa gabagabadii munaasabadaasi waxa hadalka jeediyay wasiirada wasaaradaha shaqo-galinta arrimaha bulshada iyo qoyska xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna u hambalyeen shaqaalaha Soomaaliland meel kasta ay joogaan cududda shaqaaluhu qaran kasta oo adduunka ka jira waxa weeye wuxuu ka hormaraa waxa weeye waa shaqaalaha waayo shaqaaluhu isaga gacanta ku haya dhammaan wax kasta oo horumar ah iyo professionalska kala duwan ee nooc kasta hoggaanku dawladdu waa hoggaan waa policy makers laakiin waxyaabaha ikhtiraacaadka iyo waxa weeyaan waxa uu qaran leeyahay waxa ku hormara waa cududda shaqaalaha sidaa daraadeed muhiimaddiina ayaa leedahay ama waxa tiinba waxa ugu muhiimsan in la dhowro in loo fikiro in mustaqbalkooda laga fikiro in la tayeeyo caafimaadkooda iyo maxaan dhahay iyo pensionkooda iyo guryahooda in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay runtii iyadoo halkana laga sheegay madaxweyneheena maanta jooga waa nasiib badan tihiin waayo waxa ugu badan ee uu ka fikiro ama golaha wasiirada talada aanu kula wadaagno waxa koow ka ah sidii loo daryeeli lahaa shaqaalaha guud ahaan iyo ciidamada qaranka xukuumadda maanta jirta ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii wasiirkuba hore u sheegay waxa ka go'an tayeynta iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyadoo taa ka duuleyna waxa intii xukuumaddani jirtay la qabtay waxyaabo fara badan oo ku aadan shaqaalaha waxaa ka mid ah xeerkii shaqaalaha rayidka ahaa dib u eegis lagu sameeyay golayaashuna ansixiyeen waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa shaqo-gelintiisii iyo ansixintiisii iyo ku dhaqankiisii oo dawladdu xoog weyn saartay waxaa ka mid ah in la furay ururadii shaqaalaha waa deran ugu intaan wasaaradda joogay saddex bilood weeye saddex urur oo shaqaale baanu shahaadada siinay kuwa badanina waa ka horreeyeen waxaa ka mid ah sidii guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sheegay in la sameeyay siyaasadii iyo xeerkii howlgabka ee shaqaalaha waxaanu iminka gacanta ku haynaa xeerka ururada shaqaalaha waxaanu ku haynaa siyaasadii badqabka shaqaalaha qorshayaal badan baa socda oo shaqaalaha ku wajahan oo ay ka mid yihiin in shaqaaluhu guryo helaan sidii horeba looga dhawaajiyey halkan aad baa looga hadlay xuquuqda ay shaqaaluhu leeyihiin laakiin waxaan doonayaa inaan isdul taago xuquuqda iyaga lagu leeyahay maxay tahay halka waxaa ku fadhidaan sagaal urur oo ururada shaqaalaha ah la iskama kiin sameyn mushkilad jirtay inaad xallisaan baa laydiin sameeyey mushkiladaasi maxay noqonaysaa inaad xuquuqdiina ilaalisaan inaad ilaalisaan xuquuqda loo shaqeeya inaad ilaalisaan tababarka shaqaalaha inaad ilaalisaan waqtiga shaqada halka waxaa la isaga daba maray 8 saacadood baynu shaqeynaa ma qabaanu inaan 8 saacadood shaqeyno 8 saacadood haddaynu shaqeyno dalkan aynu leenahay bay ka muuqan lahayd 8 baad sheegaysaa 6 haddaynu toos u shaqeyno walaa in hargeysa ilaaci